أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعذك أن تكون من الجاهلين. قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك، وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين. فاصبر إن العاقبة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وهو كبل أبنا يا آيدا أفرتن يا شنات وصورة هود كمذا وعن سوقهن عشر كان إلا بب قل يا سقاشن يا لحاد أنقو كده جرنا سورة دي كوية توانا دو قرآن كمذا وعن كسوة ده جرنا سورة دان سورة هود قصة دي أغوه رئيسي وإلهي أغوه ورهما سبحانه وتعالى نبي الله نوح يقوم كيس وحد أحمري أيا إلهي سبحانه وتعالى نوغوه ورهمي غرق مركاسي خدعي مدفر بدر مركي نبي الله نوح الدقاء يوهمي وآيين دون تمركي وحاوي حيوان كده مانتي سيكورين أو إلهي سبحانه وتعالى ونصوده وهي دون تاسكو استاكتي بيه سمد أي أحراض مركي دمادين جبل كليلة جودي وغير بعدا للقوم الظالمين أيو إلهي نصوده سبحانه وتعالى قوم كظالمين تاهينه هلاك أي أصغنا دوله إلهي أرنت أسمركي لقوق ذا جرين واحد عيبا هدنا إلهي نوغسي ورميه ونادى ونادي ودهي الا نوح نوح ربه ربي عيسى يناديي فقال دبيدنا وحو داي ربي يا ربي ربي يو ان ابني ويل كيغ من اهلي اهل كيغ وكمدهاي وان وعدك يبوها غدنا الحق مد حقوي وانت اظن احكم الحاكمين انت وحكمسه اله وعادل سن اياته نبي الله نوح مركي ويل كيسي يا اسغا إلهي أون صورهي وحال بينهم الموج فكان من المغرقين إلهي إسهو كعبنا إيه أيو صدى تنهي الله وهو سبحانه وتعالى ونادى ونادي نادى وحوية بريادة إلهي سبحانه وتعالى وبريايه أو إلهي شكوذي سو أشيغن أيه ونادى نوح نوده لكن نادى وحيه هذا قبل سير السفينة دونت انت صندق آغن كهر أو ويل كيسنا أو ده سأوي إلى جبل يعصمني من الماء مركا سيء هذا ليري مركا الله وهو ده نوح ونادي ربي يسوع نادي فقال دبنا وهو ده يا رب يا رب رب جايو إن ابني ويل كيجا أو كنعانا من أهلي أهل كيجو كمديا وعماش خجرته وهو كودا وقد وعدتني بالنجاة أهل كيجو إني كرايان أياد نمارتا إيا بوهدي ويل كيغن هدا وحاوية هلاك أيو كسير سعداء معايا لمرك إلهي وصوله يقول نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهل كود إلهي مركا أهل كيغ أيو كميديا يودهي وإن وعدك يبوها ونوحي آدي يبوها الله الحق متحقوي الذي لا خلف فيه وي أولا قوبي إليه وأنت أذونا الله أحكم الحاكمين أنت وحكمسه عليه ما رتيا أعادل سن آياتي أعلمهم وأعدلهم وي أنت وحكم سنة عليه أقال بدن أعادل سن آياته هذا الكامر كسو جيدي نبي الله نوح إلهي سقو هو جوابا يوحيري قال الله وحوده يا نوح نوحو إنه ويلك ليس من أهلك أهل كاغا كمدماهن هذا وحال قوضة أهل كاغا ناجينتا معايا لمرك ورب إلهي هو داي إلا من سبق عليه القول وصوره إلهي مرك إلهي هو كجر يا نوح نوحو إنه ويل كاغنانو ليس من أهلك أهل كاغا أهل كاغا كمدمها أما وحال قوض أهلي من أهل دينك دين كاغ أهل كيسا كمدما أو كو دين ماهن مرك دين تأيات كو كالدوانتهين دادكو هدي دين تكو كالتغان وحكر بحيا مجرته
wax markaas ay isku dhifaayaan ma jirto dadka markaas waxa ay ku midoobi karaan oo wax isugu tari karaan oo markaas la isugu tiri karo waa markay isku diin yihiin way maayila ilaahi subhanahu wa ta'ala nabiyullaahi nuuh wiilkiisa waa ka saaray ahlkiisa waana looga saaray markaas aqeedada gaarka ah uu leeyahay oo kufriga ah ka bedelay innahu khaas ayuuna dhahay nabiyullaahi allah subhanahu wa ta'ala su'aalkaaga aadi su'aalaysi nuuh oo wiilkaan inaan koriyo amalun amal weeye amalkaasu qeyru saalixin mid suuban qeyrkiisa maayila wiilku gaal waaye gaalana ma koriisa maanta innahu su'aalkaagaas amalun amal weeye amalkaasu qeyru saalixin mid suuban qeyrkiisa hoo waxa weeye su'aal markaas meeshii la rabo aanan ahayn weeye macnaha waxaa laga wadaa amalkaagaanu qeyru maqbuul weeye lama aqbalaayo lianna allaha laa yaqbalu shafaacata ilaa fi lmuslimiina ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaaco aqbali maayo ilaa muslimiinta dhexooda inay isu shafeecdo mooye marka su'aashaadaanu waa khada ayaa la leeyahay taasu waxay la mid tahay marka istikfaartii nebi ibraahim aabihiis dembi dhaafka u weydiiyey hadda waxa weeye waxaase la leeyahay arrintaanu mansabka nabinimada wax eebaynaayo maahan maxaa yeele nabi nuux wuxuu u malayahay wiilkiisu inuu muslim uu yahay maxaa yeele hore sidaan usoo mari jirnay wiilkaana wuxuu aabihiis u daahiri jiray oo tusi jiray inuu muslim uu yahay marka haddana waxaa la og yahay ambiyada ilaahay iyo rusushu daahirka inay wax ku xugmiyaan waxaa kale oo laga yaaba haa la yidhi in nahudaas waladkaba in loo celiyo oo markaas inahu camalun maaragtay markaas la yidhaahdo qiraa'o kalaa jirto markaas camal wuxuu sameeyey kayru saalixin saas loo akhriyo innahu camila kayra saalixin laakiin sida hore ayaa raajax falaa tas'alnii hayga su'aalina u dhah ilaahay hayga su'aali nabi nuuxow maa shay laysa laka ouna kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilma ouna kuugu sugnaanin waxaadan ogaal u lahayn hay weydiinin oo wiilkaaga inuu kore ah oo markaasi halaagakan uu ka baxsado ah arrinta waxa weeye arrin anigu aan ogahay weeye wixii maaratayaa kufaarana waa la halaagayaa falaa tas'alnii hayga su'aalin maa shay laysa laka bihi ousan kuugu sugnaynin cilmun cilmi innii anigu ayuu dhahay nabiyullaahi allah subxaanahu wa tacaala aciduka waan kuwaaninayaa nuuxow an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid inaad ahaatid ayaan kaa waaninayaa nabiyullaahi nuux waxaa ka keenaya waxa weeye maaragtayaa rifqiga iyo maaragtayaa waalidka naxariista zaa'idka oo ku jirta xagga owlaadiisa weeye oo marnaba si kasta hadduu ilmuhu xun yihiin waalidku ka maquusanaayo innii anigu ayuu dhahay aciduka waan kuwaaninayaa an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid inaad ahaatid oo waxa weeye su'aal la timaado waxaadan ogsoonay inaad su'aal weydiisid hadalkaas marka alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi nuux sidatan ayuu dhahay dagaalkan hadda markaasi ilaahay uu leeyahay innii aciduka an takuuna min aljaahiliin waxa weeye rifq waaye ilaahay waa u dhimrinayaa waana u naxariisanayaa waxay ka dhigantaa isagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahaya maqaamkaagu waa mid weyn nabiyullaahi nuuxow sha'nigaaguna waxa weeye mar haddii maqaamkaagu weeyahay inaadan su'aalin shafaacana aadan u weydiinin ilaa markaasi qof loo rajaynaayo inuu kora mooye laakiin qof aada jaahil ka tahay shafaacadiisa in laysaga aqbalaayo markaasi laa'iq kuma ahan markaasi su'aal inaad ka keento hadalkaa markii la yidhi ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi nuux rabbi yaa rabbi rabbigeeyow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeeyow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an as'alaka min an as'alaka inaan kaa su'aalo maa shay laysa lii ouna iigu sugnayni bihi maaga cilmun cilmi iigu sugnayn ilaahay waxaan kaa magangelayaa an as'alaka inaan kaa su'aalo maa shay laysa lii ouna iigu sugnayn bihi maaga cilmun ogaal wa ilaa takfir lii haddaadan ii dhaafina allow waxyaabaha iga yimiday watarxamnii aadan ii naxariisanin akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ayaan ahaanayaa hadda markaasi waxa uu dhahay nabiyullaahi nuux isagoo rabbigiisa u tawaaducaaya ilaahay waxaan kaa magangelayaa inaan kaa su'aala waxaanan ogeyn wa ilaa takfir lii haddaadan ii dhaafin
ما فرض مني وي وها مركاس ايغا ييميدايو غابود فالكا وي معناها وها وي ارنتانو وها وي هو الاقدام على سؤال ما ليس لي به علم واو كودا سؤاش انكو سؤالي وحانن اوغال كولهين الهو هدادن اي دافن وترحمني اذن اي نحريسنن اكون وحان اهانيا من الخاسرين كوا خساره مد كميد ايان اهانيا لكن هذا ماشان دنبي مجره وهذا أرنتان وركان مكينا أيه إن دنبي أو نبي نوح أو كيم ذي معايا النبي الله نوح ورسول إله معصوم أيه ذنوب كبيرة إيه صغيرة دنبي يرى إيه دنبي وين وكدر سيه معايا الإله النبي الله نوح هو يبوه هاي إنه أصغي أهل كيس كورنا أيه نوح مركز وهوية لفظ ذاهر كيس وقاتي تأويل أيه نهر عاي معايا لوح أم لينا يويل كيسو إنه أهل كيس ناجين تأو كمدي هاي مركي إلهي أرنتاس أو قد دقالان نفتي سأيو كل عبتي أو دقالي أرنتنا واكش اللي وحكا دعوه إلهي أيو مغفرة إيه رحمد أوي ديسي نبي الله آدم مركو قيد عني وانسو مري جرناي أرنت كد عضيو كروي مركي أرنتان ذنوب ماهن بل وحالي إلا ذا قاعدة من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين وحبضا انسو مري جرناي كمتا marka arintaas markoo dhahay arinta halkaas ay ku dhamaatay wiilkiina inuu halaagsamay horaan u soo marnay ilaahay wuxuu riqiila waxa la dhahay yaa nuuxu nuuxow ehbid kadig oo doonta kadig bi salaamin nabad geliye uga deg oo minna xagayna ka ahatay iyo wa barakaatin barakayaalo oo calayka korkaaga ahatay iyo wa ala ummin ummadayaalo oo miman duul kamida maca kamicigaaga ahaday نبي الله نوح دونتي مركي مدبضان اي سعطيو سند بركيس اي سعطي سيدان صومالي جرني وها مركي الهي سبحانه وتعالى فريا جبل كجود اللي الى مركي كو استاكتي اصغى اي مركاسي وها وي وحي ساري دونتي اني كسود ديغان او مركاسي روك اللي وسود ديغو الهي مركي وحود اي قيل وحا ليري يا نوح نوحو اهبد دق ايا ليري انزل من السفينة وي بسلام مع سلام نوالي راد سلام معجاده أما بسلام مارتيا سالمين حالاتين كوا نود قلي وآفاد يا دواتك نود قلي سلام تاسو منا أنا حقي نك أهاتي سلام تاس كسود دجالين بسلام منا معنا سلامة وأمن وي برك هذا سلام تا وحى جلاية مؤمن كسته أو رجع هي مؤمنات كسته أو هوينه إلى يوم القيامة علمو ساسين واتاي وعاكالو كسوة مركاسي إن دباتو إيا عذاب أيو لكل ما يكافر كستا أو رقا مدو مرأيساقونا إلى يوم القيامة ساسا مركاسا جرت معايا لهد إلهي سهولي سبحانه وتعالى يا نوح بد نوح ومارت يا سودك أياليه بسلام سلامك سودك وره إلهي ومنا حقا إنك آتي إيا وبركات بركة يا له بركات كان وحاويه خيرات وي وعليك كركاغ اهاتي يا وعلى من امضياله او ممن دول كميده مع كميغاغ اهاتي وددك دونت كولا جرا وي معناها ددكان يا اولادوده الى يوم القيامه وي لكن انتاس وها هليلاي وا ددك مؤمنينتا دعاء انتاس وها هليلاي مؤمنينتا وي وهذا الهي مركو دحاي بسلام منا وبركات عليك مركي ليري وعلى أمم من من معك وله إلهي مركا أرنتا سيدا مركا سيهراء نشاقني وحي سلامتان وحي قلاي وهلاي كل مؤمن ومؤمنة إلى يوم القيامة مؤمنين ترقى يدو مركا إلى يوم القيامة يقول عيسى محايل إلهي أصدقكم أكينو بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من من معك وله إلهي ساسورة الله سبحانه وتعالى من تا مركة تبعيد يوي هذيك لان توت هدا مركة سدان تبعيد يلا قد يقينه ضدك مركة أسجد دون تلا صار هاي وهي هايين ضدك مؤمنين تا هي هاينو من من دول أحد دي لبياني معك معجاج هذا وهاوي ضدك أن كل جوج من أولادهم وذريتهم أولاده ذا يذري ذا إلى يوم القيامة وجه لكن ضدك هدا أولاد ذي يذريدودي هداي صوبتين او وقتي سي ديرادي غالا ايا حدنا كسي دلاتاي marka hada mintaanu tabciiliyo waayasa sala leeyahay
oo hadda ilaa yoomil qiyaamati markii la yiraahdo waxay noqonaysaa markaas wixii uu muuminiina ayaa markaas ay noqonaysaa waa la wariyay markii nabiyullaahi nuux doonta uu ka soo degay wuxuu doonay wuxuu damcay baa la yiri inuu bixiyo amba uu diro khabarka arlada qof u keena wax uun macnaha arradan maadaama dhulkii waxa weeye duufaan uu ku dhacay caalamka dhammaantiisa oo wax kasta ay qarqoomeen khabarka arlada wax u keena markaasaa waxaa la yidhaahay xayawaankii mid ka mid a dajaaj digaagga amba doorada waxay ku tiriyaa la yidhi aniga ayaa khabarka arlada kuu keenaaya markaasuu waxaa la yidhi waa soo qabtaa la yidhi garabka ayuu markaasuu ka shaabadeeyey markaasuu dhahay anta makhtuumatun bikhaatimi laa tadiirii abadan yantaficu bika ummatii waxau dhahayaa la yidhi digaaggii markaas waa joojiyaa la yidhi oo dooradii waxau dhahay ina gabar garabka ka shaabadeeyey ayuu wuxuu dhahay adiga waxaan kuu shaabadeeyey inaadan haadin oo shimbirtan buubayso cirka ku aaday saasay ahaa jirta markii hore inaadan haadin si waxa weeye ummadaydu kuugu nacfiso markaasaa sidaas ayaa dajaajka loogu nacfinayaa waxau dira marka ayaa la yidhi ilaaha ku cilmi leh dugga ayuu diray dugga markii la diro dugga waa xumaadayo wax inkaar qabo u ahaadee wuxuu ku degay markaasi bakti meel yaalo kordegay baktigaasuu cunaaya markaasuu ku xabismay nabiyullaahi nuux marka dugihii waa lacnado waa habaaray wuxuuna ku habaaray cabsi ayuu ku habaaray dugaha mar walba hadda waa la arkaa dugaha mar walba cabsiyaa haysa cid walba waa ku dilaysaa isleeyahy dugaha markaa mar haddaa saas asoo meel guddaa u fiiriso ama gacanta intaada saasba u dhihin horeyuu ka cararayaa mar walbana cabsiyuu dad oo xayawaanka ka qabaa iyo dadka gaar ahaan bani aadamka saas daraaddeed oo xayawaanka wuxuu ka mid yahay xurmada aan lahayn oo nabigu uu dhahay shanta nabigu uu dhahay calayhi salaam xilli iyo xaramaa lagu dilaa u ka mid yahay axaadiiseeda waa ku tegi doonaa wax wax xurmaa ma laha maxaa yeele meeshaas ayuu markaasaa inkaar uga dhacday xilli iyo xaram waa lagu dilaa dugaha haddana duguhu xayawaanka markaasi waxa weeye la dhaqdo oo markaasi ina la tababaro waxa weeye dadka la jiraayo maaha dugga marnaba waxa weeye ma hogaansamaayo oo haddii dugga yar asuu qofku soo qaato ama ukuntiisa keensado oo guriga uu gashado kii ka cararaa la yidhaah waxau diray markaas kabacdi dugihii markay saasu qabatay qooley ayuu diray qooleydii marka waxay weyse meel ay markaasi lugaha ay dhigato geeday ku degata markaasu dhulkan saba la yidhaaho yamanta geed ku yaalay ku degatay waraaqadan caleentan oo shajaratu zaytuunka ayay soo qaaday markaasay nabi nuuxay usoo laabatay marka nabi nuux markay shajaratay caleentaasido wuxuu ogaaday inaysan dhulka ku degin maxaa yeele dhulka hadday ku degto lugaheeda oo dhooqa leh oo calaama ku taal ayay imaalaheeday marka wuxuu arkay inaysan meelna ku degin laakiin waxba hadda iyada kuma samayna markii kabacdi ayuu haddana sii diray waa duushay ilaa markaasi waadiga xaramka ku yaalla ay markaasi ku istaagto markaasi kacbada meesha ay ku taalo ayaa biyihii ay ka baxeen dhoobada meeshaasina dhoobo oo guduuda ayay aheeday markaasay labada lugooday ku cilaansatay markaasay nabi nuux u timiday markaasay tiri bishaaran ku wada waxa weeye markaas saasaana jirta dhulku sidaasuu u yaallaa xaramka ayaana maaragtay ka imiday markaasaa waxa weeye nabiyullaahi nuux wuxuu u geliya dooq ayuu qoorta u suray labada lugoodna markaasi waatan hadda markaasi waxa weeye cilaanka camal u marsan yahayoo lugaha markaasi ay u guduudan yihiin calaamaadkan hadda qoorta ugaga yaallane waagaas ayaa nabiyullaahi nuuxo u mariyey waxaa kaloo haddana la siiyey xaramka inay askunto xaramka waad aragta waxa qoolay joogo tiradu ka badatay gacantiisa ayuu markaasuu qoorteeda ku masaxay dooqeedan dhooqna waa u geliyey markaasuu xumradaas guduudkaas inay labada lugood ku lahaatane waa u hibeeyey markaasuu ayada iyo caruurteeda barako uu duceeyey markaas qoolaydu saasay aydan u duceysan tahay duggana waa habaaran yahoo inkaaruu qabaa marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi nabi nuux la dhahay doonta ka soo degaa la yidhi salaamku soo deg oo xaggayna ka ahaatay iyo barakaad oo korkaaga iyo waxa weeye ummado oo adiga markaasi kula jira ilaahay markaa haddana wuxuu dhahay wa umamun ummadayaalo u dhah ilaahay wa umamun ummadayaalo
oo hadda markaasi dadka hadda kula jira laakiin markaasi waxa laga wadaa dadka hadda kula jira dad ay dhali doonaan wiye wa ummun ummadayaalo ilaahay sanumatiihum waan u raaxeynayna adduunyada u raaxeynayna raaxeynayna suma badiyada yamasuhum waxa taabanaya minna xaqayna cadaabun cadaab ayaa ka taabanaya cadaabka soo aliimu limu oo xanoojiya waa kuwa kufaarta weeye maxay ila dadki ayaa saas noqonayo dadka hadda asaga la jira ayaa qaar waxay dhalayaan kufaar bay dhalayaan oo dadkooda ayaa gaala markaas si noqonaya taasa markii ilaahay uu sii sheegayo ilaahay wuxuu dhahay wa ummun ummadayaalo ilaahay sanumatiu maan u raaxeynayna suma badiyada yamasuhum waxa ka taabanaya minna xaqayna cadaabun cadaab cadaabka soo aliimu limu oo xanoojiya qisadi marka cajiibka ah ee nabiyullaahi nuux ilaahay waa nooga soo waramay ee ilaahay rasuulkiisa uga waramay marka ugu horeysa kabacdina annaga ilaahay rasuulkiisana soo gaarsiiyay ilaahay markaas uu rasuulkiisa ku dhahay tilka taas uu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hadhihi aayaatu aayadahan oo kuwana weeye ishaaradaas oo bucdiga waxaa weeye waxaa la tacdiiminaya aayadaha quraanka aayadaha oo markaasi koobaya qisada nabiyullaahi nuux weeye qisada bilowgeedii ilaa halkan haatan laga soo gaaro tilka taasoo dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala min anbaa'il qaybi qaybka akhbaartiisay ka mid tahay ilaahay tilka taas ay hadhihi aayaatu aayadahan oo kuwana min anbaa'il qaybi qaybka khabariyalkiisa ayay ka mid tahay ilaahay akhbaaru ma qaaba anka waxa kaa ciilan sayidka maxamed kaahow akhbaartooday ka mid tahay nuuxiiha waanu waxyoonaynaa ilayka adigaan ku waxyoonaynaa nuuxiiha waanu waxyoonaynaa ilayka adaan ku waxyoonaynaa maa kunta ma aadan ahaynin taclamuhaa kii garanaya anta adiga iyo walaa qoomuka qoonkaagu min qabli haadaa qur-aankan hortiisa ma aqoonin qisastan hadda waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaalaa rasuulkiisa iyo mar rasuulka ummadiisa qur-aankaa ilaahay ugu sheegay markaasuu dhahay allah subxaanahu wa tacaalaa maa kunta ma aadan ahaynin sayidka maxamed kaahow taclamuhaa kii garanaya ee maaragtay qisadan ama qisastan anta adiga iyo walaa qowmuka qoonkaaga oo ummatulmaxameda min qabli haadaa qur-aankan hortiisa maxaa yeele qur-aankaasaa ilaahay wax walba ilaahay noogu sheegay haddaan qur-aankaanu jiri lahayn waxaas maxaan ka ogaalahayn waxba kama ogaanin wixii markaasi naga hor muuqda oo markaas adduunyada markaasi nasoo hormara kaliya ayaanu ku ekaalahayn oo caqli intaas gudubsan ma lahaalahayn welidaa ayaa marka qofkii qur-aanka jaahilka ah wuxuu ogyahaa iska gaabanba fasbir sabarow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka maxamed kaahow gaarsiinta risaalada aad gaarsiinaysid ku sabar iyo qoonkaaga dhibka ay kugu hayaan sida nabiyullaahi nuux u sabray fasbir sabarow dhah ilaahay ina alcaaqibata ciribta dambe maxmuudada lilmutaqiina kuwa mutaqiintaa ilaahay ka cabsanay u sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo saabir ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii farayaa sabar ayuu farayaa maadaama dacwadii ee ilaahay u soo dhiibay iyo risaaladii uu gaarsiinayay ummadda waxaa la farayaa sabar baa la farayaa sabarkaasna cid kasta ayaa la qabaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa oo waddadiisa haysa oo dadka iyaduna sidaas dacwada u gaarsiinaysa inay sabarta ayaa loo baahan yahay fasbirtan marka waxa weeye waa maqsuudka laga leeyahay qisada tanba oo markaasi sabar baa la leeyahay iimaanka mushrikiinta oo la waayane ha u murgoonin walaa tancasij weeye min adaahum dhibkoodana waxba markaasi ha ka murgin baa leeyahay haddana ilaahay wuxuu dhahay inalcaaqibata ciribta maxmuudada ahoo ammaanan lilmutaqiina kuwa ilaahay ka cabsanay u sugnaatay hadda marka qofka sabra wuxuu helayaa caaqibatul maxmuuda uu helaya haddana maxaa yeele sabarka ciribtiisa ayaaba markaasi khayr ku yimaada sida hadda ninkii shaacirkaahi u dhahay asabru ka sibri murun fii madaaqatihi laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali u dhah sabarku waxa weeye waa qaraar u dhah sibir oo kalaa asabru ka sibri geedka sibirka yidhi aad ayuu qaraari dadku waa yaqaanin murun fii madaaqatihi dhedhemiskiisu aad iyo aad uu qaraar yahay laakina cawaaqibahu yuu dhahay axlaa min alcasali laakiin ciribtiisa waxay ka macaan badan tahay malabka ayuu dhah oo qofku hadduu sabro dulqaato ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqibo wanaagsan ayuu siinayaa maxaa yeele markii ilaahay rasuulkiisa uu dhahay fasbir ilaahay wuxuu dhahay ina alcaaqibata lilmutaqiina u dhahay marka sidaas ayaa waxa weeye
لكن دتك إني إيمان ليه إنه متقين إيه نارهوا قفقة دور ربي يسكت بقاي أو تقرؤ وياه صابرنا أو نقضه مقام أساسه مقام وينه كجارية مركل كاس وحنا وقنا ماضي لسدي كوباد أو مرتين نبي الله نوح يقون كيس لوجا ورهم يجي وحنا وحجا يا مركل قصدي كحكتي أو صورة دام بهذا صورة هود على سويري نبي الله هود يقون كيس با إلهي نوجا ورهم دونا أصي يا شيخ وحنا كقاضن دونا عشر كين صوص على ديال يرادو عشر كين أنت أسوق إجاي ولا سبحانه وتعالى علم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.